Amen.
dabaabaad wax lagu dilo diintaada weeye ummadaada darajaa diiwaanka ugu taal waan ku dacwoone dowladnima aan gaarne noo dirir xabiibo ya rasuulallah axmed ya xabiibi axmed ya xabiibi axmed ya xabiibi ya rasuulallah allah inkastoon qaboobaay qaalinir maantay qabay ashaqirada weyn iyo qaranquul nin maala gaasha qabanba mayse hadana yaay qaado qubadii khadraaed qabriga nebigee sharafta leh qaar ka hor laga hooyaa qooraansadoo daya inaayaa qabow sadaqaada waayo farxshow maxaa qusnilaha rasadkayga weyno qoruxdii makhluuqo yaa rasuulallah adigiyo safkaagiyo sidiiqaa jecleed baan kugu soo salaamee sukuunayad nasiiyo suulkaagii qadaadana soo saaxiixo yaa rasuulallah zamzamkan cabayno saxaabada ku dharagno samada iyo ardadaba kii loo sameeyo sayidkii makhluuqe sirta loo himeeyo ya rasuulallah axmed ya xabiibi axmed ya xabiibi axmed ya xabiibi axmed ya xabiibi ya rasuulallah ya xabiibi axmed ya xabiibi أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا رسول الله أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا رسول الله أحمد يا